السلام عليكم داوديا الاذن هانتي بار رمضان كريم ملك استوديو دك جوجتان ومال 4 6 مي 2020 هلكنا هو قناه سومالي فاكتس ومركل اي فرقينتين وركه سومالي اي دمان دافع عالم قودبدا ان وركيد كو هينا وخا كميدا امازون او رسمي كو صارت دياراتي لوغو سوريدي مغالده برداله من لا شيخ ويسن او توغش كغيستي دولاتي مغالده دو سمره قودبدا ان وركيد بيد كو هينا وخا كميدا خبير كو دواء انه هيلو داوود عورك كورونا فيروس او لوغو ديلي مريكانكا كواسني waxay haayeen qodobada wararkeena hadana kusoo dhawaada iyagoo faafasan Saudiyal sida qodobada ku maqleysay Amazon ayaa war rasmi ah ka soo saartay diyaaradii lagu soo riday degmada Bardaale war saxaafadeed ka soo baxay tiriska ciidamada midowga Afrika ee Amazon ayaa looga hadlay diyaaradii maalin ka hor ciidanka Ethiopia ee ka tirsan howlgalkaasi ay ku soo rideen degmada Bardaale ee gobolka Bay qoraalkan oo soo saaray madaxa guud ee ciidanka Amazon ahna wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya Ambassador Francisco Coutinho Madeira ayaa lagu sheegay inay fududeyn doonaan baaritaanada socda si loo cadeeyo dafurka ku xeeran dhacdadaas qoraalkan oo soo saaray madaxa guud ee ciidanka Amazon ahna wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya Ambassador Francisco Coutinho Madeira ayaa lagu sheegay inay fududeyn doonaan baaritaanada socda si loo cadeeyo duruufaha ku xeeran dhacdadaas sidoo kale Amazon ayaa tacsuu dirtay qoysaska iyo heelada lixdu qof ee ku dhintay shilkaasi diyaaradeed war ka soo baxay xafiiska Madeira ayaa sidoo kale lagu sheegay inay soo dhaweynayaan go'aanka ay gaareen hoggaamiyasha Soomaaliya Kenya iyo Ethiopia diyaaradda ka tagtay Baydhabo waxaa saarnaa lix qof waxayna ku sii jeeday Bardaale oo 300 km waqooyi galbeedka ka toosan caasimadda Muqdisho howlgalka midowga Afrika ayaa soo dhaweynayaa go'aanka ay gaareen hoggaamiyasha Soomaaliya Kenya iyo Ethiopia ee ku saabsan baaritaanka shilka ugu dambeyn war saxaafadda ka soo baxay Amazon waxaa lagu yiri waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno wada shaqaynta aan la leenahay dowladaha Soomaaliya Kenya iyo Ethiopia waxaanan taageeri doonaa oo aan fulin doonaa baaritaanada loogu gol leeyahay lagu cadeeyo duruufaha ku xeeran dhacdadaasi shalay ayaa ahayd markii wafdi ka socday dowladaha Soomaaliya Kenya iyo Ethiopia ay gaareen goobta ay ku dhacday diyaaradda oo ah degmada Bardaale ee gobolka Bay waxaana haatan socda baaritaano dheeraad ah oo ku aadan si ay u dhacay shilkaasi Maleeshiyadu waysan oo toogashay ka geystay dowladka dhuusan mare warar kala duwan ayaa ka soo baxay dil ay saaka kooxa Maleeshiyaad ah ka geysteen deegaanka Miracad ee hoostaga magaalada dhuusan mare ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Maleeshiyaadku waysan oo goobta ka baxsaday ayaa toogashay ku dilay nin shacab ah oo ka mid ah dadka deegaanka wararka ayaa sheegay in dilkaas uu salka ku hayo dilal la xiriira aanooyin qabiil oo ka taagan agagaarka magaalada dhuusan mare ee xarunta gobolka Galgaduud sidoo kale dilkan ayaa daba socda dagaal beeleed salay ka dhacay deegaanka Qalanqaal ee ka tirsan gobolkaasi kaas oo lagu dilay ilaa 5 ruux halka ay ku dhaawacmeen 15 kale oo isugu jira shacab iyo dhinacyada dagaalamay xaaladda ayaa haatan mid kacsan iyadoo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeday Maleeshiyaadka labada dhinacba ay ka wadaan halkaasi weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug ee ku aadan dilka saaka ka dhacay deegaanka Miracad balse waxaa socda dadaallo lagu qaboojinayo xiisadda ka taagan deegaankaasi ay wadaan odayaal dhaqameedyo inta badan gobolada Mudug iyo Galgaduud waxaa ku soo laablaabta dagaal beeleedyo u dhexeeya Maleeshiyaad hubaysan oo ku wada sugan goboladaasi wararka dibadda ninka aynan waxa ka mid ah khabiir ku dhawaa inuu helay daawada cudurka coronavirus oo lagu dilay Mareykanka sida ay sheegeen saraakiisha booliska dalka Mareykanka khabiir ku dhawaa inuu helay daawada cudurka coronavirus ayaa lagu dilay dalka Mareykanka professor kale diri oo lagu magacaabo jiray Bill Lu ayaa ahaa khabiir jaamacadeed waxana ka dhiga jaamacadda Pittsburgh una qaabilsanaa baaritaanka dawooyinka waxaa la sheegay in meydkiisa laga helay gaarigiisa oo ku yaala Ross Township oo dhacday waqooyiga magaalada Pittsburgh jaamacadda Pittsburgh ayaa professor Lu oo asal ahaan kasoo jeeda China ku sheegay inuu ahaa cilmi baar heer sare ah wax badanna ka fahamsanaa sayniska bayaan ay soo saartay jaamacadda ayaa lagu yiri waxa uu ku dhawaa helida daawada cudurka coronavirus waxaana ku dadaalaynaa inaan dhamaystirno dadaalka uu bilaabay baarayaasha ayaa rumaysan in nin labaad oo aan la garanayn oo meydkiisa laga helay gaarigiisa oo gurigiisa ku toogtay Lu ka hor inta uusan ku laaban gaarigiisa oo isna markii dambeystir dilay labada nin ayaa la sheegay inay iskirnayeen hase yeeshee booliska ayaa sheegay inaysan jirin wax astaama oo muujinaya in Lu loo beegsaday sababo la xiriira inuu China ahaa dawdiyal inta waxaan ku soo gabagabeynaa dhammaan waxaan warinka haynay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba waxaan kaga tagnaa sidaas iyo nabadgelyo.